mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada cashirkeenii 24-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano touch gestures ama ficilka faraha. Computerkaaga touch screenka si aad uga shaqaysiido adoo isticmaalaya Windows 10 oo tablet mode ku jira, computerkaaga waxaad isticmaali kartaa farahaaga adoo markaana ka maarmaya mouse iyo keyboard inaad isticmaasho. Marka ficilka faruhu waxa ay computerka u sahlaan inaad ku qabato shaqooyinkii keyboardka iyo mouse-ka ay kuu qabalahaayeen. Marka haddaan fiirino ficilkan oo ah fartaada inta qaado inaad meel taabsiido, waxay la mid tahay adoo mouse-ka inta qabta meel click ku sii, oo waxay la mid tahay left click. Haddii aad fartaada meel ku riixdana waxay la mid tahay right click. Marka fartaanu hadda waxay tilmaamaysaa in haddaad ku jirto web page oo kale, wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo scroll down ama scroll up, inaad fartaada inta ku qabato aad kor u jiido meeshaas. Haddaad rabto inaad samayso zoom in adoo isticmaalaya suulkaaga iyo fartaada murugsatada, waxaad qabataa meesha aad screenka ka joogto, markaa kadib labadaada far kala fagee adoo wax kala fiiqayo kale. Fartaada waxaad dul saartaa muraayadda ama shaashadda kombiyuutarka, shayga aad taabatayna fartaada iyo suulkaaga ayagoo isku dhow hal mar kala fagee. Marka ayagoo isku dhow saan u kala fagee halka ay halka u kala jiid, wixii markaa shaashadda saarnaa ayaa kuu soo dhowaanaya. Zoom out haddaad samaynaysana, waxaad ka dhigtaa farahaaga sidii inaad wax qanjaruufanayso kale, suulkaaga iyo fartaada waxaad saartaa meesha aad rabto inaad zoom out aad samayso, markaa kadib isku soo dhowee, wixii markaa zoom out ayaa dhacaya. Marka sidaas waxaa loo sameeyaa zoom in faraha kala fagee, zoom outna waa faraha isku soo dhowee. Waa ficilka faraha.